iyada oo ay maanta ku beegnayd xuska maalinta cudurrada wadnaha ayaa isbitaalka Gargaar qaybtiisa cudurrada wadnuhu waxa uu adeegyo caafimaad oo la xiriira cudurrada wadnaha uu ka fuliyay isbitaalka ciidamada qaranka ee magaalada Hargeysa waxaana horkacayay mas-uuliyiinta isbitaalka Gargaar Cabdiraxmaan oo Cali Koombe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo isbitaalkaasi ka tirsan oo qoraalkaasi waxa ka hadlay gaasimaha isbitaalka ciidamada qaranka Asad Cabdi Axmed iyo abaandulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid Bulaale af Guduud Cabdiraxmaan Maxamed Cali aw Koombe iyo Dr. Good oo markaasi ah khabiir dhinaca cudurrada wadnaha iyo dhakhaatiirtii kala duwaneed ee fulinaysay adeega dhinaca cudurrada wadnaha ee loo qabanayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ka warrameen maalintan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay ka fulinayaan isbitaalka ciidamada qaranka maanta waa maalintii wadnaha adduunka waxaana lagu deeqeen tabarucaad caafimaad ama baaris caafimaad oo ah free ama lacag la'aana oo 100 askari ah ama 100 ciidanka qaranka ah oo saraakiil kugeen iyo WBS ku jira waa maalintii koowaad ee ay noo yimaadeen ama waa sanadkii koowaad ee noo yimaadeen waxaanu jecel lahay in ay insha Allah noo wadaan waxaan aada uga mahadcelinayaa inaan xasuustaan oo ay ciidanka qaranka xasuustaan mar walbaan kuwan ku xidhnayn qaar baan ku qali jiray laga saari jiray xinjirta qaar badanna falo abay la lahaayeen laakiin waa maalintii koowaad ee halkan nagu yimaadaan isbitaalkayga ka bilaabaan kambeynka ah in eegaan dadka wadnaha riskiga u ah ama u nugul wadna xanuunka waxaan aada ugu soo dhoweynaynaa isbitaalka guud ee ciidanka qaranka ee caasimadda dhakhaatiirtaasoo ka kooban dhakhaatiirta waaweynaaye wadnaha Good aw Koombe Dr. Maxamed Xasan iyo Dr. Xasan oo ka ugu dhalinyar kuwa kale waxaanu leenahay iyagoo horeba discount noogu sameyn jiray ciidanka qaranka markaanu ay naga xoog badateen u geyno iyaga ama dhakhaatiirta ay joogaan aan la kaashano iyagoo walba discount noo sameyn jiray xagga qiimeynta maantana ma ay tahay maalintii koowaad ee ay deeq toos ah noo siiyaan oo bilaash ah waxaanu leenahay dee noogu celiya ciidankiina qarankaanu nahay intaa ka sii badiya maanta waxa farxad weyn ah san wanaagsan ee sharafta leh loo soo dhaweeyay abaandulihii iyo Asad oo directorka gooda iyo dhammaan waxaan mahadcelinayaa maanta askartan na soo dhaweysa saraakiisha kale iyo guud ahaan askarta oo dhan abaabul fiican baa ay sameeyeen dhakhtarka maamulka isbitaalka haysta dhakhtar Asad isagoo aad ula soo halgamay oo aad ula soo shaqeeyeen madaxda ka sareysa oo maanta xafladeenna furitaankeedii nagala qayb galay abaandulaha ciidanka qaranka maasha Allah dad badan baan u qaban doonaa hadii Ilaahay ka dhigo runaantii de anigu ma ahay dhaqtar ka wadnaha ma ahay laakiin dhaqtarka xogaa soo abaabula hawshan ayaan ahaa waxaanan ka soconaa qaybtan la yiraahdo Gargaar oo qaybta wadnaha ee Hargeysa ah taasoo bixisa muxuu ahaa waxayna baahiya caafimaadka ee la xidhiira qaybta wadnaha taa qaybta wadnaha markan eegno isiradu taagno waxa weeyaan waa qaybaha ugu waaweyn ee Soomaaliya dadka Soomaaliya ku hadlo dhana yimaadaan taasoo sameysa baaritaankii loo baahnaa iyo furista xididada xidhnaa iyadoo dhawaan haddii Ilaahay ka dhigo aan u socono inaan dhamaystirno sidii wadnaha qalitaankiisa loo sameyn lahaa waxa weeyaan waxaad haysataan kaadhig centerkii ugu weynaa dalka waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan Soomaalilandba 24 saacadood way idin diyaar waxa weeyaan dhakhaatiirtu halkan idin maraysa qalimada sameeyaysay waxa weeyaan success rate-kiidu waa wax weeyaan more than kunki qof hal qof ama saddex qof waxaan ka badneen ayaa laga yaabaa inuu sameeyo major complications ay dhacdo marka waxa weeyaan waa very safe ayaa la oran karaa adduunka dhan waxa weeyaan waa interventional cardiologist waxa weeyaan halku marayo ween ka wada war soconaa marka qofka wadna xanuunka lagu diagnose kareeyo ee consultatiska halkan maraya ay ku diagnose kareeyaan waxa weeyaan in uu dawada degdeg u raadsado hadii dawo tahay hadii procedure iska loo gudbiyo tahay intaba muhiim bay tahay dadka wadnahooda in laga hortago oo loo sheego waxyaalaha qofka bilaadanka ah u keenaya maxaa la raayay wadnaha xanuunkiisa ee dedelaya oo ah number 1 ka adduunka maxaa ka mid ah dhiigkarka maxaa ka mid ah sonkorta maxaa ka mid ah socodlaanta maxaa ka mid ah maxaa la raayay cholesterolka waxyaalahaas oo dhan in dadka loo sheego oo adduunka oo dhan lagu baraarujiyo
oo laga hortago dadka kiilooga dadka burburan ee obesitiga loo yaqaano burburan oo sonkorta la daweeyo oo dhiigkarka oo la yidhaahdo silent killer ama dilaagi qarsoona. Marka maanta oo aynu ogsoonahay inay tahay maalintii loo dabaaldegayey xanuunada wadnaha loo dabaaldegayey oo in laga hortago lagu dabaaldegayey ayaanu waxaanu sidaa dhakhaatiirtii hore iyo saraakiisha hore iga horreysa ay sheegeen ayaanu maanta aynu u dalay xeerada birshee xanuunnimi oo dadkii wixii aanu kari karno maanta ee aynu daweyn karno oo aynu eegi karno ayaanu nimi.